وفدي بلارن او هوغاميه وزيركه غاديدكه يا دولشته هودا مدن عبد الرحمن احمد فارح هي مانتي كسو دغاي مدارك عصوب اي گلدغ بايربو زيارته سيده وفديغان ايا نوقونايسا ميدي اوغو هوريسي اي سو عغا دغتا مداركان عصوب اي گلدغ بيلاتاي بلشده ري گلدغ ما اي كهولانيد هرگليتيسا ودويكو گدبيي وخا مدوشا كسوغنا بقولال شعب ري گلدغ با كوا سو سو بخاي اني گوبچو كنقدان مالينتان تاريخي كوا دمان بلشده ري گلدغ دوميا حدرمده گلدغ عبد الغفار شيخ ابراهيم aya ugu horeen soo dhaweeyay wafdiga runtii maanta maal aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan u faraxsanahay hadaan nahay reegal dugub weeye waxaan ku faraxsanahay ma aha inaan diyaarad waligaan arag inaan garoon aragna ma aha laakiin waa inay nahaysay baahida garoon la'aanta diyaaradeed oo maanta aan xaq weyn oo inaga maqnaa si isku tashi ah oo isxilqaan ah maanta ilaahay noogu suurtageliyay marka kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soo dhaweeyo wafdiga oo hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda hawada Soomaaliya wasiir Durran Ahmed Farax iyo wafdiga hoggaaminaya kamid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha dowladda hawada iyo General Saaxid dhamaantiin waxa la nahay soo dhawaada farxadeeda lama qiyaasi karo een waxaan leeyahay bulsho weyn tirer Goldobob way dadaaleen intaana imaadeen intaas oo sano 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan ah dadka reer Goldobob xaqooda ma helaan ma ayagoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland wala dowlad federaalka Soomaaliya dadkan ayaga isku tashaday ayaga isbitaal listay maanta intaanay imaadeen airportkana waa ayaga dhistay waxa wax badan uu u baahan yahay inay noo dhameystiraan ayaan ka codsanaynaa dowlad federaalka lambar 1 lambar 2 qurba joogta iyo deegaanka dadka u dhashay waxaan leeyahay farxadda maanta ay dadkan ay idinkay idin sugaayaan waa inaa isku tashatiin waa inaa airborka dhamaystiratiin waa inaa isgarab qabatiin oo isgarab istaagtiin waxaan ku faraxsanahay magaalada Galdogob inay ka soo degato diyaaraddii ugu horreysay ee airborka Galdogob International Airport oo uu la socdo wafdi hoggaaminaya wasiirka dowlista hawada airbor waa laga dhisi jiray waddanka laakiin waxay gooni uga tahay magaalada aan muddo ka badan 30 sano bay ku taameysay marka waxyaabaha ugu badnaa intaan hawsha wadnayna qabsaday waxa ka mid ahaa waxa la wada jiray airbor laba dhisi karo dhismihii markuu bilowday waxa la yiri goormaa diyaaradda ka soo degaysaa hadda caawa u dambeysay daqiiqaday ka soo degaysa noo sheeg balaa marka waa wax ilaahay lagu mahadiyo waxaan halkan codsigayaa wasaaradda wasiirka gaaminayo iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dawladda Puntland meeshaan baahiyaheedii wali waa qabyo cid walba door ku yeelan karto waxaan rabnaa inay indhaha furto ka qayb qaadato waa maasan yahay wasiirku iyo dadkii reer Galdogob ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen waqtiga iyo dhaqaalaha ku bixiyay waxaan rabnaa inaan uga mahadcelino waxaan leenahay laba jibaara haddii raysal wasaaraha iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay natiic gelinayaan dadkayaga farahiisa way arkayaan garashadiisana way u jeedaan meeshaan u soconana way u jeedaan haddayna rabaan oo ay rabaan reer Galdogob iyo ummadda magaca meesha aan ku taaganahay Soomaalida aan ku taaganahay Soomaalida meesha aan ku taaganahay maanta waxaan codsi uga soo jeedinaynaa hadday noo soo saari waayaan Durran Ahmed Farax dib baan ugu laabanaynaa wixii naga dhaca oo xaggoodaana ayagaa mas-uul ka noqon doona muddo yar ayaa kasoo wareegtay maalintii aan hawdku ku kulmaynay macnaha wasiir Durran uu ballan qaadayay in Galdogob uusan badna lahayn hawadana uusan ka xirnaan doonin maanta waxaa farxad ii ah in ballantii oo rumowday aan indhahaygu ku markhaatuga noqda ayaa farxad weyn ii ah weli ma dhicin historiga aviationka Soomaaliya in garoon dhismo ka socda inaan dayuurad u fasaxno weli ma dhicin maantay markaan Muqdisho kasoo baxaynay counter ayaa lagu furay markii ugu horreysay magaca Galdogob marka kaantaradii furnaa Galdogob baa saaka ka mid ah airborkan inuu hirgalo oo shaqeeyo ama airbor noqdo ama lagu fikiro dad badan baa yaa ka shaqeeyo ka fikiray marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kasoo koob carabayna umaad celiyo saaxiibka Yuusuf Diiriye Heybe anigaa meeshan joogaa in airbor ee Galdogob yeelan karto Galdogob laga dhisi karin ugu horeeyay ugu dhaliyay oo maxaa la yiraahdaa in la sameyn karo maskaxda soo geliya asagoo ahaa khayr Allah siiyo anigu ma ku waa inay airbor ku xaris lahaa wax weyn oo dowladu dhisayaan weeye ma aha inuu shacab dhisi karo wada dhisan kara ilmaha aysan ahayn isagay team la yiraahdo Eurosom runtii xoog waxay ka qaateen
gacan xoog leh inay hawshan uu hirgalo airportkan aad baan uga mahadcelinayaa kulligood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan uga mahadceliyo tiimka halkan ka shaqaynayay oo waqti badan geliyey oo maxaa la yiraahdaa waqti kasta oo hogaaminaya sida walaalkay Cabdinuur Saciid oo ka mid yahay Xaaji Muuse. Marka kulligiin aad baan kaga wada mahadcelinaynaa sidii loo sheegay waxaan rabnaa airportkan haddii laa yiraahda hadda waa intii basic ahayd baa socota oo asaasiga ahayd. Airbor qurux badan aan rabo sida maareeyuhu sheegahay haddii la rabo Turkish Airlines iyo diyaarada ka waaweyn iyo qadari kuwa xamar ku degaa inay ku degaanna hadda waa la samaysan karaa oo haddii la yiraahdo haddii la tashado oo laysku raaco ilaahayna waa raalli ka noqdo waa gaari doonaa haddii laa yiraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdisalaam Maxamed Yuusuf, TV-ga caalamiga Universal, Galdego.